marka hore taxsi u dirayaa inaka ku dhintay sida khaladka ku dhintay, inkastoo ay tiisi gashay garta qadarka ilaahay ku dhintay. haddana kulli farsa maxamed bili aadan keenabay sababtiisa saarantay, kaasaan taxsi u dirayaa ilaahay dadkii uu ka dhintay inuu samiriyey baana ka siiyo, isagana kulley jannadu tagayahay jannatul firdaws allah ka waraabiyo. intaa berganka gudbo kulley inakaa dhintay sababtiisa waxaa leh xisbiga maanta wadani oo soo marayay lagu soo dhaweynayay gobolka, dadkii soo dhaweynayay oo soo dhaafay xadkii magaalada muxuu ahaa degma ahaan ay lahaayeen oo dadkaasoo reer buurama ahaa, kabacdi dadkii markay kale waxa ka shikisan yihiin magaalada maxaa malaha inay balaha magaalada taageerayaan lahayn, waxay soo kaxaysteen ummadii reer dadkii buurama oo dhan bay soo kaxayeen, gawaadi ku soo gureen, waanay ka badbadiyeen magaalada muxuu ahaa sida dadkii gugujo iyo magaalada muxuu ahaa hadal iyo waxbay ku bilaabeen. kabacdina taageerayaashii kulmiye oo dhallinyaro badan baa garsaayay isku dhaceen, saas uuna ku dhacay magaalada muxuu ahaa dhimashada ka dhacday degmada. waxaan xalay iyo magaalada shalayba qabanqaabadooda waan arkayna waan la soconay, waxaan kula muxuu ahaa u soo jeedinay xisbiga wadani inaanu yacni dadka taageerayaasha ee uu boorama ka keenayo inay ku sugaan degmada boorama xadka ay leedahay eeanay soo dhaafin degmada dilaan magaalada taageerayaashay ku leeyihiin markay halkan ku soo dhaweeyaan booramana ku soo dhawey kulley aad muxuu ahaa taxsi baan u dirayaa heladii iyo qoyskii iyo muxuu ahaa kulley annagu naga dhintay kulley ilaahay samriyey baana naga siiban leehay iyo dhammaanba ummadda reer dilaad guud ahaan ummadda somalilan wiilkaa yar ee ka baxay saaka degmada dila qoyska uu wiilka yar ka dhintay oo ah qoys mar horena ay ku dhacday tul noocan oo kale ah oo inaanyo kiila askarigii ka dhintay aada baa lagu xumoon laga tacsiinayaa. maanta ka yari sababta uu ku dhintay kulley sidaa xogay uu sheegay xisbiga wadani baa lahaa kambaynkii ma gaadhin waan wadoognahay. xisbiga wadani wuxuu sameeyey bulshadii reer boorama dhallinyartii reer boorama ee weliba kuwii ciyaara suuqiinta ahaa iyuu soo kaxaystay uu la yimid halkani, kadib gugujaa timiday oo waxay gugujiyeen dhallinyartii reer dilaad ee meesha joogtay bay gugujiyeen. gujadii bay sheekadaasi ka bilaabantay, arrin laba xisbi oo isku dhacay bay noqotay. aada iyo aada baan ugu xunnahay wiilkaa yara ku dhintay, sababtaana waxaa lahaa xisbiga wadani bulsho inuu dilo ka dhex samaystahayd inuu dadka reer boorama intuu soo qaado halkan keena maahayn inuu reer dilaad bulsho ka samaystahayd. waxaasina waxaan u sheegayaa mar dambe inaanay dhicin dadka dhallinyarta reer boorama oo dila inta la keena ay dhallinyartaa dila isku dhacaan oo dadka reer dilaadi ku dhinto, khaladka mar dambe ha loola noqonin baan leeyahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. marka maxaadaanay waxaa sababi baad leedahay dhimashada wiilkaasi alla u naxariistay waxay diidanayeen taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka awdal degmada dilaad inay soo galaan xisbiga gobol degmada dilaad? waxaa la ysku qabsadayba waxay xafiiska hortiisii xafiiskii xisbiga lahaa kulmiye iyo iyagoo calankii sita wadani la soo galeen war calanka noogala baxbay sheekadu ka bilaabantay halkii markii laysku afdhaafay ee dibadda loo baxay uu dagaalku bilaawday. kolkaa saacaddu imisadii baa ahayd? saacaddu meelaha sagaalkii iyo barhkii meelaha inahayd baan filayaa. kasuko, marka laga yimaado isku dhacaasi ay taageerayaasha reer boorama ay ku sameeyeen degmada dila dadka reer dila, mar iyagu miyaynan taabacsanin xisbiga wadan? kulley xisbiyada dadku way madax bannaanyihin oo waa dimuqraadiyad baan joognaa, shaqsi walba wuxuu madax bannaan yahay xisbigu doona inu galo. taa waxaan kuu sheegayaa xisbiga wadani haddii dadka reer dilaad uu haysto kamuu soo kurteen boorama dad kama keenin? taasaa kaaga jawaabaysa.